بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توعنا ونعكسن داوديال إدلكين بامل كستو جوكتان يسي كستو مقال كي يوسو غاري واحد كسو لواتان ورك الدور نمي اتلفشن كأسو مال كيبل أو إذن كغي إيمانية مقال لدى مقدشو ورك الدور نمو واحا إدي سو ديارسي هالك إن إذن كلا سعود سيني سانيقو شكر عمر يوسف قد بضاء أتكو داوان دونتان واحا كم ذا madaxweyne farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan rasmi ah la qaato madaxda Puntland iyo Jubaland shirkani saddex geesoodka ah ayaa imaanaya kadib shirki dhulsam reeb oo ay ka maqnaayeen Ciidan iyo Axmed Madobe iyadoona looga hadli doono shirka inta badan arrimaha doorashooyinka dalka xilligan kala guurka ah madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ee Axmed Islaan Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa ay horay u diideen ka qaybgalka shirki dhulsam reeb 3 iyagoo sidoo kale ka soo horjeestay qodobadii shirkaasi ka soo baxay waa tahay daawadayaal dhanka kalena madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa la kulmay xubnaha beesha caalamka kulankani oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxa ay la qaateen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya sida safiirada Mareykanka UK, Sweden, Midowga Yurub iyo Talyaaniga waxaana diirada lagu saaray marxaladaha dalka si gaar ah doorashooyinka dalka 2022 iyo 2023 shirkani ayaa waxa uu dhacay wax yar uu ka dib markii shalay magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyay Saciid Dani iyo Axmed Madobe munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koobaad ee ka soo wareegtay xilhaynta gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay ka dhacday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir munaasabadani waxa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gudoomiye ku xigeenada gobolka iyo gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir sidoo kale waxa ka qayb galay munaasabada marti sharaf kale ugu horeyn gudoomiye Cumar Filish ayaa ka hadlay muddadii uu joogay dawladda hoose waxyaabahii uu qabsomay walaalayaal sidii aan rabnay inaan wax u qabano nooma suuragelin anigoo ah huba inaad dareemi kartiin caqabadaha naga hor istaagay ahdaaftii aan hiigsanaynay xaqiijinteeda taasoo runtii habeenkii jimcaha uu soo gelayay ee 29-kii agoos sanadkii hore aan ka akhriyay bulshada horteeda inaan qaban doono runtii nooma wada suuragelin waxqabad balse waa bilownay waxyaabo badan oo muhiim ah oo aynaan qaban ayaa jira caqabadaha ama ha ahaado coronavirus ama ha ahaado caqabado amni ama ha ahaado caqabado siyaasadeed waxyaabihii anagu aan rabnay inaan qabanno waan ka gaabinay duruufahaas jira darteed laakiin niyad ahaan marna kama iloobin ballanqaadkii bulshada horteeda aan ka bixiyey habeenkaasiga xaqiiqdii waad dareemi kartiin muddadii dhowrka bilood ahayd 4 bilood iyo 5 bilood waxay aad maaqaan oo coronavirus dartiis la lahaa qof walba stay at home gurigaaga joog waxaa kaloo caqabada nagu noqday runtii roobab ka duwan roobabkii ka di'i jiray magaaladan Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo runtii burbur baaxad leh soo gaarsiiyey qaybo badan oo magaalada ka mid ah iyo goobihii maritaanka muhiimka u ah taasi waxay ka mid ahaayeen caqabadaha balse intaas oo kaliya ma ahayn habeenkaas aan xilka la wareegayay waxaa bulshadu aada u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo wadooyinka lagu xiray in la qaado arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuragelin ujeedadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqeyno ayaa ujeedadu ahayd balse arrintaas
وانو سورة قلوي دي عقابدها أمني عدوغو نور ديجي أما عليسة عدوغا أو نور ديجي ودوين كي عنكو شغين لهين درتت أرنتا إيادا وقت بدن إيو فكر بدن أيام كوبحيني سيدي عن كوحاقي جلين أرنتاس sidoo kale waxa iyana goobta ka hadlay xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo qayb galay munaasabada kuwaasi oo ka hadlay dabaaldegga sanad guurada gudoomiyaha gobolka Banaadir kala garta dadka maanta aanan loo tilmaamaynin ee xamar iyo xaafadaheeda maaha haddana xamar qaraarkeeda iyo macaankeeda ayuu soo qaatay barigay xamar gubanaysay inay waa joogay markay xamar nooleydna waa joogay si uu arday ah waxbaranayo oo jaamacad dhiganayo asagoo maanta mas'uul ah oo uu maanta markii laga soo bilaabay from the zero raggii u dhigay dhulka ba artay dowladnimadan aan ognahay inuu hoggaamiye siyaasadeed uu ahaa inuu xildhibaan soo noqday inuu wasiir uu soo noqday maantana uu istaahilo inuu noqdo duqii magaalada iskaba dhaafe meesha idinka aad u calaamadaynaysaan oo aad leedihiin madaxweynaha maamulka Banaadir ayaan cumar u calaamadaynay annaga golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa naga go'an sida aan matalaadeedii lug iyo gacan aan ugu taagnay ayaa maqaamtii cumar haddii la keenin haddana aan labada kale ku sii darayna aan u sii taagayna mudane gudoomiye iyo gudoomiye kuxnigaada iyo dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir halkaa caawa wixii aan ka daawanay waa sharaf iyo karaamo iyo cisi waxaan leenahay hore uga sii wada waxaana kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee hufnaanta leh ee aad uga shaqaynaysaan shacabka iyo gobolka Banaadir dagaal u dhexeeyay ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Jubada Hoose ee maamulka Jubaland dagaalkani oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu duuleed ka degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose ku dhixmaray ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo Al-Shabaab dagaalka ayaa yimid kadib markii kolayo gaadiida oo ay wateen ciidamada Kenya ay weerar jidgala ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab xilli ay marayeen duleedka degmada Afmado waxaana halkaas ka dhacay dagaal qaatay ku dhawaad saacad wararka laga helay ayaa waxa ay sheegayaan inuu jiro qasaaro ciidamada Kenya ka soo gaaray weerarkaasi asay yeeshay dadka deegaanka ay ku waramayeen in ciidamada weerarka kadib ay socdaalkoodii iska sii wateen dhowr jeer oo horay ayaa dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya oo dhinac ah iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka waa deegaanka ka tirsan gobolada Jubooyinka iyadoo ay kordheen maalmaha weerarada ka dhaca gobolka Jubada Hoose guud ahaanba warkii duhurnimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable duhurnimadani waa inaga intaa shukrushushu ayaa idin soo jeedinaysa waana kaamiradii ceelaawe tan iyo kulan dambe oo xiiso leh amaana Allah.